Kamal Group Company waxa uu kamid yahay kambaniyada ku yaala magaalada Muqdisho kaas oo shacabka Soomaaliyeed u qabta adeegyo kala duwan. Kambaniga oo la aasaasay bishii Agoosto ee sanadkii 2017 ayaa bulshada Soomaaliyeed u haya adeegyo ay mahadiyeen. Kambaniga ayaa qabta adeegyo ay kamid tahay maalgashiga lacagta, Kamal Financial Service, dhismaha guryaha, macad lagu barto cilmiga dhaqaalaha, Kamal Smart Institute, library lagu iibiyo buugaag ka hadlaysa cilmiga dhaqaalaha sida buugaag ka hadlaya cilmiga forex. Kambaniga ayaa sidoo kale leh hanti maguurta oo ugu horeeyo dhismaha weyn ee kambaniga ee ku yaala wadada Makka Al-Mukarrama ka soo horjeedka xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xarumo kale oo ku yaala Muqdisho iyo gobollada dalka. TV-ga Shabeelle ayaa maanta booqday xarumaha kambaniga Kamal Group ee magaalada Muqdisho si aan ugu kuurgalno shaqada ka socota xarumaha kambaniga. Halkan waa mid ka mid ah xarumaha Kamal Group. Waxa ka socota howlo shaqo. Macaamiisha kambaniga ayaa qaadanaya lacago faa'iido kuwaas oo ay hore ugu maalgashteen kambaniga. Macaamiisha kambaniga qaarkood oo aan goobta kula kulanay ayaa sheegay in bil kasta lacaga faa'iido ay ka qaataan Kamal Group uuna kambanigu u xifdiyay lafaha lacagta ay maalgashteen. Kamal Group Company ayaa sidoo kale ah kambani ka qayb qaata arrimaha bulshada sida qabashada tartamada isboortiga, u gurmashada dadka dhibaataysan, xanaaneynta caruurta agoonta ah, iyadoo la ogsoon yahay ka qayb qaadashadii kambaniga Kamal ee fatahaadii wabiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobollada Gedo iyo Hiiraan. Sidoo kale kambaniga ayaa shaqo abuur u sameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maamulka Kamal Group ayaa ballan qaaday in ay sare u qaadayaan adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyaga oo u digay shirkado ku yaala magaalada Muqdisho oo wada olole ka dhan ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha sare u qaadista dhaqaalaha dalka. Waxa ay sheegeen maamulka Kamal Group in kambanigan ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaas oo maskax iyo maalba isugu geeyay, hadafkooduna yahay caawinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba, shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalka gudihiisa, iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Siyaad Aadan Buule oo ka mid ah madaxda Kamal Group oo la hadlay TV-ga Shabeelle ayaa sheegay in Kamal Group ay shaqeynayso muddo ku dhow 3 sano, muddada uu shaqeynayo kambaniguna wax badan ayaa u qabsamo buu yiri. Waxaana uu xusay in Kamal Group ay ka shaqeynayso arrimaha maalgashiga, dhismaha guryaha, iyo macad lagu barto cilmiga dhaqaalaha. Kamal Group of Companies waxaa la aasaasay 26 Agoosto 2017. Kamal Group of Companies waa group kambaniyo badan kuwaasoo u qabta ummadda Soomaaliyeed howlo kala duwan. Waxaa ka mid ah qaybo financial ah ah qabto qaybaha kala duwan ee maalgashiga, bixiyo adeegyo kala duwan ha ahaado adeeg banki iyo adeegyo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah qayb waxbarasho oo ah Kamal Smart Academy oo lagu barto waxyaabo kala duwan sida Englishka, economiga, sida forexka xataa lagu barto, laakiin inteeda ugu badan uu yahay barashada forexka. Sidoo kale waxaan kaloo qabannaa construction, dhismaha guryaha. Sidoo kale waxay leedahay Kamal Group of Companies qayb export iyo import ah. Sidoo kale waxaan joognaa ama la geeyay qayb ka mid ah gobollada sida Beledweyne oo laga furay xarun financial ah, Balaxaw oo kale, sida Ceelwaaq oo kale, sida maxalli jiray Jubbaland oo kale. Dhammaantood intooda badanna waxay qabtaan qaybo financial services ah. Sidoo kale kambaniga waxa uu leeyahay hanti maguurta ah uu ku leeyahay gobollada meelaheeda kala duwan, sida haba ugu weynaato xarunta mainka ah ee Muqdisho, ha ugu weynaato iyadoo ku leh daarooyin kala duwan ama moolal kala duwan ama maxalli jiray ii sheegeen guryo kala duwan oo hanti maguurta ah. Dhammaan marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan howlahaas ay qabanayso Kamal Group of Companies. Kamal Group Company waxa uu ka mid yahay kambaniyada ku yaala dalka ee leh dammaanad qaad la hubo. Waxaa maalgashi ku samaystay kumanaan qof oo Soomaaliyeed kuwaas oo bil kasta ka hela lacago faa'iida. Waxa uu ka qayb qaatay kobcinta dhaqaalaha qoysas Soomaaliyeed, waxaana maamulka sare ee Kamal Group ay ballan qaadeen dardargelinta howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Bukar, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.